سلام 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 سلام. جعلنا السلام شيارا لنا وباسم السلام اتقينا هنا لتجعل يا رب أيامنا على هذه الأرض بشرى السلام. Peaceful, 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 peace. We made peace a symbol of ours. In the name of peace, we gather here now. Oh Lord, please make these days of ours on this earth filled with peace. Salam, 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 salam. Salam, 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 salam. سلام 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 سلام. فيا رب إنك أنت السلام ومنك السلام وعندك السلام لأمرك يرجع أمر الأنام وبين يديك قلوب الأنام. Peaceful, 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 peace, peaceful, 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 peace. So Lord, indeed, you are salam. From you comes salam, and with you is salam. To you belongs the command of all things. Between your hands are the hearts of all beings. Salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا علي أحمد محمد كما قدير على النبضون، وحن إن شاء الله دوني هنا لكم كدوبة عشر آدو مهمة وإن بدن دتكو يقعد صدين عشر كاسي وكو سابسن the topic أما عيوانكا The best way to learn English. Habka ugu wanaagsan ee luqadda Ingiliishka loo diyaariyo ama loo baran karo. The best way to learn English. Habka ugu wanaagsan ee Ingiliishka loo barto. Waxa weeyaan marka an advice waa talo for struggling students. Taladaasi oo khusaysa ardayda jihada ku jirta dadaalaysa ee ku dadaalaysa si luqadda Ingiliishka u diyaarin lahayd ama u baran lahayd ayaynu tala siinaynaa. way taladaasi markaasi waxaanu ku soo koobnaa toddoba arrimood oo aan rajaynayo insha Allah inaan fiic doonaan dhamaan arday kasta oo daawada casharkan. Bal hadeenno marka hore hordhac yar ama introduction sameyno waxaanu ogsoonahay ardaydeena ama bulshadeena gaar ahaan ardayda dugsiga sare iyo jaamacada inay markaasi ku dadaalayaan sidii luqadda Ingiriiska u diyaarin lahaayeen. لكن waxaa is taaqabada badan iyo dhibaatooyin badan wayna yartaa inta arday ka gudubta ee barnaamijkan si fiican u diyaarisa. Marka barnaamijkan waxa ugu tala galay inay ka faa'iideystaan ardayda dadaalka ku jirta ee haya dhabadi ama wadadi ay markaasi ku baran lahaayeen ama ku diyaarin lahaayeen luqadda Ingiriiska. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa marka ardaydaasi toddoba talo oo ah markaasi toddoba talo caalami ah kaliya maaha waxaan anigu iska diyaarsaday ama fikirkay ku yimiday, laakiin talooyinkani waa talooyin ay soo jeediyeen marka professorada ama marka macallimiinta jaamacadaha dhiga gaar ahaan luqadda Ingiriiska ee muddo badan ka soo shaqeynayay. Way talada ugu horeysa waxa weeyaan motivation oo marka Soomaali ahaan aynu ku qeexi karno go'aan. Motivation waxaynu ku qeexnaa waa decision, waa go'aan from the heart, qalbiga markaas ka yimaada. Is the first step, waa markaasi tallaabada ugu horeysa for every work ee shaqo kasta marka oo la qabanayo.
marka waxaan leenahay marka ugu horeysa hadaa doonaysaa inaad luqadda ingiliishka barato make a firm decision waxaad sameynaysaa marka go'aan adag go'aanso oo waxaad tiraahdaa ingiliishka ayaan doonayaa inaan barto go'aana la imo oo waakii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa innama alacmaalu binniyaat camal walba oo la qabanayaba waa niyadda saas daraaddeed waxaa lagaa rabaa ama laga rabaa qofka markaa luuqaddan doonaya inuu barto marka u horeysa inuu la yimaado markaa go-aan uu niyeysto inuu luuqaddani barto motivation baa lagaa rabaa marka decision weliba go-aankaasi oon ahay inuu inaad iska laba cisho markaasi wareertood yar dawaqdo dhowr bilood si irxijiso laakiin waxaa lagaa rabaa go-aan inaad ka midha gaadho waxaad doonaysaa inaad barato way marka go-aankaasi dadku waxay isweydiiyaan hadee jeer brofeserada ama jaamiciintu hadee jeer waxay ardada weydiiyaan which of the following best describes you arrimahan soo socda midkee adiga ku qeexaya oo waa lagu kala duwan yahay hamiga I learn English ingiliishka waxaan u bartaa to pass tests si imtixaanadan ugu baaso to get job si aan shaqo ugu helo for enjoyment iyo xiiso intan adigu midkee doonaysaa inaan ingiliishka u barato waxaa la yidhaahdaa sida halkan ku qoran bersenti ama boqolleyba halkan lagu dhigo waxa la yidhi qofka yidhaahda markaa ama ku jawaaba I want to learn English to pass tests waxaan doonayaa ingiliishka inaan u barto inaan imtixaanada ku baaso qofkaasi hamigiisa uu gaaban yahay luuqadda ku salaysan saa daraaddeed boqolkiiba sagaal waxba makama baran karo wey hadduu markaa ardaygu ku jawaabo I learn English waxaan doonayaa inaan ingiliishka u barto to get job inaan shaqun ku helo ardaygaa laftiisa hamigiisa uu gaaban yahayo boqolkiiba soddon baa lagu qiyaasaa markaa inay baran karaan dadka noocaasi laakiin waxaa lagaa rabaa for enjoyment inaad xiiso u barato luuqaddana waad xiiseyso qofka xiiseeya ama dadka luuqaddan xiiseeya badanka way ku guuleystaan boqolkiiba toddobaatan ayay markaasi ku sheegaan nimankaasi cilmi baadhista sameeyey waana wax runtii dee walaa soo baranay luuqadda iyo markaan waxyaabaan baranay aynu ku salayno xiisuhu waa muhiim wuxuuna qeyb libaax le ka qaataa inuu qofka ku guuleysto waxa uu doonayo markaad go-aansato go-aankaagiina markaa uu noqdo go-aan markaa adag eed wixiina xiiseynayso waa tallaabadii koowaad si fiican baad u haysaa tallaabada labaad waxaa la yidhi markaa listen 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 dhageyso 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 wey naam waxaa loo jeedaa dhageysiga badi oo wax badan inaad dhageystaa lagaa rabaa waxaa la yidhi tusaale ahaan asa jail markaad yarayd eed ilmaha yarhayd you learn waxaad kusoo baratay your language luuqadaada markaasi ama luuqadaada hooyo afkaaga hooyo waxaad kusoo baratay after your listening markaad dhegeysatay more information wax badanoo laleeleeyahay oo dadku hadlayaan markaad dhegeysatay adiguna si dabiici baad luuqadii iskaga baratay saa daraaddeed waxaa lagaa rabaa adiguna inaad luuqaddan ingiliishka marka xiisiyo lagaa helo eed go-aansato inaad dhegeysi ka bilowdo wax badan dhegdhegeysato sidii markii aad ilmaha yar ahayd aad wax u dhegeysan jirtay oo kale ayaa lagaa rabaa luuqaddan inaad dhegeysi badan samayso tallaabada saddexaad waxa weeye speaking ama communication oo ah waxaa la yidhi markaasi speaking waxa weeye in hadalkii ama communication aad dadkii kula xidho wixii aad dhegeysatay waxaa la yidhi halkan the second thing shayga labaad daada child ee ilmaha yari markaasi uu qabto is waxa weeyaan to koobi markaa inuu koobiyeeyo what he heard wuxuu ka maqlay markaa reerka ku hadlay dadkii xaafadda ku hadlay wuxuu ka maqlay ayuu ilmaha yari koobiyeeya tusaale ahaan duu hooyo iyo markaa aab iyo wixii maqlo mama baaba ayuu odhanayaayo ilmihii yaraa markaa hadalladii xaafadda laga lahlahaa uu baranaya waxa ugu horeeya ee ilmaha uu xaafadda bartaa waxa weeyaan mama iyo baaba uu bartaa kuwaasina waxa weyaan kelmadihii ugu horreeyey ee uu xaafadda ka maqlay saas daraaddeed taas waxay ina tusinaysaa in waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay uu yahay listening dhegeysi dhegeysiga kadibna markaasi speaking loo baahan inuu qofkii ku hadlo waxa uu maqlay uu yidhaahdo way tallaabada afraad waxaynu leenahay markaasi waa stop studying grammar waxaad joojisaa barashada markaasi grammarka aad baranayso tallaabadan waxaa laga yaabaa inay dad badan qalad fahmaan laakiin waxaynu leenahay in fact xaqiiqdii these grammar rules sharciyadan grammarku are stopping you waxay kaa joojinayaan from speaking inaad ingiliish ku hadasho because maxaa yeelay you are thinking too much waxaad in badan ka fikiraysaa about which word to say kelmadaa odhan lahayd or which sentence to say ama sentencekaad odhan lahayd baad ka fikiraysaa
هذا جرامر كبرته واحد هذه شركة فكرة صع جرامر شرعيا جرامر حاجبينني ما حات ترى كلمة ده ترى أنت نسكت ترى وعدة ترى بعض أرنا صع مركاو جرامر كي أتبرتي وعقبك نقول عنا هذا شو واحد لين مركا how do you learn to speak your language as a child أدون لغة ده أفكار هو يستاذ كبرتني مركا علمها يرهيد where you studying grammar rules مشرعية جرامر أكبرنا سو مركي الحافظ الجوكتي إذا المها يرهيد ما جرامر كان لغود جيه هو يا أبي جرامر كي لغود جيه لغة ده كوس عبسن نحوها لغة ده سما بالي حقيقة دي هو ما هوي ساد رادد لغة ده نجليش كنا وحلا جارها بقى مركا إن هذا واحد جيسته تبى إنه واحد جيسته سكوت ده إذا إن مركا كوبي سيد المها ير لكن جرامر كان هو حكام مشغولنا يا ومركا سكاور استاجين أتكون هذا شو هذا يصير وحسكيل عن الشرعية ده بتكبر قصة تحسن هو هو حقيقة مركا كنتي تشرع مركا جرامر كا حداد حيت هجرنا صدق جرامرك، أو جرامرك براتي، and هكون مشغول جرامرك هسه، إسكتش جب سمرك أو هذا الكي جرامر كويك لدوي، واحد شرعي مكتسران، and أرضي جرامرك، هاي سبقول كي بقول، أو امتحان عديل لقى قاعدة جرامرك هسه بقول كي بقول كينا يا، لكن هل كان استايكرين أو دور كلمة سوقين كرين، تحسين ما مرك هسه وحورن كرنا عدي جرامرك أرضي قاسو كا برتين محو وجه اللي. لكن جرامر كأي هذا الكو ويكل دوين جرامر كنا إن بدنا وحكونا قضاء أرداد عقبات إن يكون هذا لان إنجليش طلابة الشناد وحنو لان هاي استدي واحد براتا فريسيس فعل الله أما فيبكو أو بريبوسيشن لو جي إليومس سربابها عانيس لانجس إيا كلمة ده مركاسي أفسوق إيا مركا سوق لان يرتكو وضاها شو إيا اللو قدن إنجليش وحكا برو إليه مسوا سربابي إسلانج سنوها للواء كلمة أفسو غير دليرت مركا إسلام فامسو كلمة سنوها أنا حكبرة اللغة دا إنجليش كأي فريس الفابس فعلان تلا رأي بريبوسيشنس هو سنوها حكا عونا اللغة دي وحبا دا سيدا حقشو تسالة دي مخلا ورادو give me five إمك واحدو معلين لأيد بالغة يبا give me five و give إيه me إيه five و شان إسيبا مركا سيدا تكون معلين لأيد بالغة لكن هو مركا سرباب وين وعري يمسه كدع وي give me five وكدع وحكالوك من دو سران سربابا let bygones be bygones كلمة دا سوى كلمة كوحا لغيها بس اما سنتينيس كاسو قالين على معنى سكوة اتكادو اوت كلمة كلمة دو معنى استرا لكن وحا الله معنىين ايا ان سرباب هانو وسرباب وينو معنى وغنو ادكتا كوة سال لغو هلو ان وحا ويان let bygones be bygones oo kale imka macneedu waxa noqonaya taana ta author qof wax hore kugu sameeyay adna imka wax ku sameeyayo dabeedna marka aad leedahay taana ta author wixii hore adigu sameeyay adigu taa u qaadade oo kale noqonaysa arinka lixaad ama qodobka lixaad inuu ka hadlana waxa weeyaan stop shyness sorry qodobka lixaad waxa weeyaan confidence kalsooni waa kalsoonida qodobka lixaad waa kalsooni إن هذا النفط هذا كل صناعته أو الكلتوني موجود سويا واحد يقول تسألان stop shyness خجلاد إسكتوج خجلاد يحشود واكر الله خجلاد وحلا أنا ضد كبهور استأكروا قد مركا ده وح صحي وح مدب بشيء كرو يده لكن حشودك ده وحشودك يسوي في عيا يو حشودك يا خجلاد ويكل دويت إن هذا ضد كبهور شيء كرو يده حشوته and خجشة ما نشيدا وأنا عزني وين؟ مركا خجلاد إسكتوج، stop worrying making errors إسكتوج مركا أنا كفكرته أو تراضه بلا قلد ما قلد هكف فكر مسوتها وح كستا الله بلا بيا قلد كوك بدي سأدري هذا هكف فكر إنه هوران بلا قلد ما بلا قلد كل كان وح بدن قلده سعيد إنه يكحي قدون ده مركا مركا وح اللي يروح تراضه المنافس كان ما كان المنافس هو حيله هذا يصير نفط هذا وين هذا حشة كتنت بناء كذا استكتوا هذا كتر أو حاون قمن كرا وان قمن كرا مركب واحد يقول سيل لولي هذا خرس كود دوا قو واحد كتر نفط هذا I can speak English perfectly English والله سيف عمر واحد الكرا واحد الكرا واحد الكرا هذا كوا كوا برتاه النوى برا كرا ده مركب مركب أرن قال لي هذا نوى confidence كلسوني إن نفط هذا مركب كلسوناته أرن كانت الضباطين نقصوا قبل قبلنا وحويان استدي واحد برتاه the correct materials shayada saxda dadbana waxa ardayba kuma shaqulaan in kolba bareefad meel yar marka
برافد اي ليهين او قلبان ميل يرو يرقال قلو وحبا مركاسي وكسو فهم واب تاسين هذا الشهر وحي كود عدا وحي إلا برين ايبان صحيد ومعلم بوح لغي يبانون ومعلم قرامر كودغو معلم فكابلور ومعلم وحي روكر ودغو لكن وحي صح دي عن لهين مركا وحي لغاين انا وقت يسكغلو من وحي اوك لدوني وح صحا ادبراتو مركا ومنهج صحا كسا ليسا وحي اللي يدي studying wrong materials أردنا برتان وحياه قلدن is one of the biggest problems وأمد كمدة دبنتوين كوجوا وين استوين students أردنا كورس تاعي لين English English كأنه برتان مركا عقبها بدن أشرا وح كمدة يدك English كيو برا كرلاين أما لوقت يو ديارن كرلاين منهج صحة أون لهين أما مال college صحة school صحة أو لوقت يصفي عن لوجو دياريو أو صفي عن لوجو دجيو أيه مركا أردني هين واي هل كاو حنكش يعني مركا تدبدي أرمودن شيءني أرنك أقوله ريوحة motivation وأمرك جوان إنك جوان سطو جوان سلو قدر إنك بران كرتو أرنك الله بعضوها listen مرك إنك دقيسة توه مرك جوان سطو لو قدر يوحة دقيسو دقيسو أرنك سدحان الله إنك كل شيء نيس speaking communication إنك دتك كلها شو هي دقيستي and أرنك أفراد نوحة إنك سكتشو يسق برشدة grammar haddii aad grammar-ka garanaysan inaad grammar-ka ka fikirine aad markaasi jajabiso oo isku dayday inaad isku geegayso wax oo ku hadasho English-ka arrinka sharaad inuu ka hadalno wuxuu ahaa study waxaad barataa phrases ficillada oo loo geeyay preposition idioms sarbeeba and slangs iyo kelmadaha suuqiga aad baro arrinka lixaad inuu ka hadalno wuxuu ahaa confidence kalsooni inaad markaasi naftaada ku qabto arrinka toddobaad ee u dambeeyay wuxuu ahaa study inaad barato the correct material shayada saxda inaad barato oo la waqtiga iskaga lumin waxyaabo maal yani laakiin isku dayda inaad manhaj sax raacdo oo aad meesha ugu wanaagsan ee magaaladiina ama meesha aad joogto halka ugu wanaagsan ee manhaj sax oo luqada lagu baran karo lagu diyaariyay aad ka baran karto intaas baan ku soo koobnaa insha Allah waxa rajaynayaa inuu casharkaas idan fiic doono waxyaabo la dhageysanayo iyo sida loo dhageysanayo waqtiga la dhageysanayna إن شاء الله وحكو دوبي دونا عشرة صوصو دا انت اسمعك سوق بقبيننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام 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 سلام